سلام مهتند إن شركي Somali Studies International Association ما أنت وحكومة اللوذي إن سي ونكسن إن قراهان حليتو حفلة دي فرتان كهيد ده بدل أي كسر قيب قلي ومشى مدة دار يكون ساكن مشى سكو أركي إن قبيو يو تاريخ Somalia يا لقيشي كي عشر Somalia إن هو لقوحوني ما أنت رام إن حفلة دي هو إني إن وحيكون بالله تسي ونكسن وحايمي Assistant Secretary of State for Africa Dr. Jendai Frazier يو the Governor of State of Ohio Governor Strickland مارك آد يا آد يا نوغو فرحصلنا هاي إن مارك تي برغام بو سيف عقوب بالله ودي حتى نو حان سوغي نا بانل إن كهد دونا سياسة أمريكان كهيكو آدن سوماليا يو جيسك أفريكا إن وحان نوغو بنا ميكروفون كا بروفسور عبدي إم كوسو or in Vice Chairman of the Somali Studies International Association. Dr. Abdinur aad ii aad u mahadsan yahay Abdulrahman adiga aad ayaad u mahadsan tahay su'aasha aad na weydiisay iyo shaqada aad ka qabatay ayaamahan ee shirka runtii shirka sidoo u dhacay waxaaba aad u taabtay Dr. Abdinur waxaan ku dari lahaa aniga in uu really rajadii aan ka lahayn in aad ii aad uga weyn oo dhacay shirkii oo runtii soomaali badanna ay kasoo qayb gashay khudbadii ay jeedisay Assistant Secretary Jendai Frazier ardadii oo Ohio State University su'aalo ay soo diyaariyeen ayaa la hor dhigay su'aalihiina way ka jawaabtay haddana waxaan u gudboynaa shir kale oo ku saabsan problemka Soomaaliya dhex yaalo iyo Ethiopia marka shirkii aad ii aad u socdaa waxaana rajaynaynaa in uu ka sii fiicnaado maalmaha soo socdo ciddii meelaha ka dhow oo ama Columbus ah Ohio ama Michigan ama America dhex joogto oo awood u leh inay imaan karto waxaan weli jecelnahay inay imaadaan ilaa sabtida ayuuna soconaa shirka waad mahadsantihiin waxaan ku rajo weynahay sida Professor Kuso uu sheegay in shirkan Somali Studies oo ah shir aqoon yahan aanan ahayn shir siyaasadeed oo looga yani lafa guraayo arrimaha culunta ku aadan arrimaha Soomaaliya dhaqankeeda luqadeeda taariikhdeeda in maaragtay aqoon isweydaar si fiican uu ka dhaco oo Soomaali badanna ay ka faa'iido hawsha la qabtay waxaan kaloon u diyaar garoobaynaa qaybtii labaad ee Somali Studies Conference oo lagu qaban doono magaalada Djibouti ee dalka Djibouti bisha December 13 ilaa iyo 15 2007